خساره isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xoogan oo ciidamada daraawishta dowlad goboleedka Puntland iyo ururka Al-Shabaab ku dhaxmaray deegaanka Afur ee gobolka Bari waxaana dagaalkan la isu adeegsaday hubka noocisa culculus inta la xaqiijiyay saddex askari iyo hal sarkaal oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhintay dagaalka halka tiro kale oo askarana ay ku dhaawacmeen sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo ka hadlay dagaalkaasi dhinaca kale saraakiisha ciidanka daraawishta Puntland ayaa sheegay in ay Al-Shabaab dagaalka uga dileen 12 xubnood isla markaana hawlgalku uu haatan ka socdo dhulka buuraleyda ee ku dhow deegaanka Afurure ee gobolka Bari hay'adaha ururka Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda khadka waxa ay ku sheegeen in ay gacanta ku dhigeen gaadiid ciidan oo yaala gudaha saldhig ay ku sugnayeen ciidamada Puntland dagaalkan ka dhacay deegaanka Afurure ee gobolka Bari ayaa waxa uu markiisii hore ka bilowday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Puntland ay ku leeyihiin deegaankaasi dib waxa bilowday dagaal saacado qaatay ma ahan markii ugu horeysay ee Al-Shabaab ay weerar noocan ah ku qaadan deegaankaasi iyadoo dhowr sano ka hor weerarkan oo kala ay ku qaadeen kuna dileen askar ka tirsan ciidanka Puntland isla markaana ay muddo kooban kula wareegeen deegaanka balse markii dambe dib looga qabsaday Awil Yusuf Ciise Telefishinka Sahal Kiib ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo ka sii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigirkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh